KNN. wa maalin isniina taariikhdana waa 27ka bisha December sanadka 2022ka wa maalinta 361aad ee sanadka waxana sanadka ka harsan 4 cisho oo kaliya hadii Allah awood la raali ka noqdo dhacdooyinka maanta oo kala dunida ka dhacayna waxa kamida maanta oo kala sanadkii 2006dii maxkamadda Islaamka ayaa bilaabay inay isaga baxaan xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho kadib markii si buuxda looga la wareegay gacan ku haynta magaalada Jowhar oo qiyaastii 90 km magaalada u jirta. Maanta kala sanadkii 2008dii koox hubaysan ayaa magaalada Baydhabo ku dilay Alaaw naxariiste Ismaaciil Xasan Maxamed Timir oo ahaa wasiir ku xigeenka wasaaradda dastuurka iyo dib u heshiisiinta xukuumadii xilligaas shaqeynaysay sidoo kale ahaa xildhibaan baarlamaanka ku meel gaarka ahaa. Maanta oo kala sanadkii 2016kii waxaa kulankoodii ugu horeeyay magaalada Muqdisho ku yeeshay xildhibaanada baarlamaanka hadda shaqeeya waxa ayna gudoomiye ku meel gaar u doorteen Alaaw naxariiste Ismaan Cilmi Boqore oo waagaas ugu daaweynaa xildhibaanada. Maanta oo kala sanadkii 1933dii hogaamiyihii xilligaas ee midowgii Soofiyeedka ayaa ku hanjabay dagaal ka dhanahaa dawladdii kale ee Jabaan. Maanta oo kala sanadkii 1939kii dhulgariir ku dhuftay dalka Turkiga ayaa sababay dhimashada 11,000 oo qof. Maanta oo kala sanadkii 1941kii diyaaradaha dagaalka Jabaan ayaa weeraray caasimadda dalka Filipiin ee Manila la yiraahdo. Maanta oo kala sanadkii 1945kii hay'adda lacagta adduunka ee IMF iyo bangiga adduunka ayaa la aasaasay. Maanta oo kala sanadkii 1979kii ciidamadii Soofiyeedka ayaa si buuxda u qabsaday dalka Afghanistan waxana maalintaas la dilay madaxweynihii xilligaas ee dalkaas Xafiisullaah Amiin. Maanta oo kala sanadkii 1985kii koox hubaysan oo Falastiiniyiin ahaa ayaa mar qura weeraray garoomada diyaaradaha magaalooyinka Roma iyo Vienna oo ah caasimadaha Talyaaniga iyo Austria. Ugu dambeyna dhegaystayaal, maanta oo kala sanadkii 2007dii Banaasiir Bahuuto oo soo noqotay haweeneydii ugu horeysay ee dalka Pakistan ra'iisul wasaare ka noqota ayaa qarax lagu dilay. Waa taa dhegaystayaal, guudaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.